safiirka dowladda Djibouti Dayib Dubad Roble oo raisiga gaar ah siinaya warbaahinta qaranka ayaa sheegay in aysan saameyn ku yeelan doonin weerarkii argagixisnimada ah ee maalmaha ka hor ka dhacay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Safiirka dalka Djibouti u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyay in ay sii wadi doonaan howlaha nabad ilaalinta ay u joogaan dalka Soomaaliya, saameyn adagna aysan ku yeelan doonin weerarkaasi, isagoo xusay inay kaalin weyn ka qaadan doonaan howlaha nabad ilaalinta ay Soomaaliya u joogaan. Arrintani maaha arrin ka hor joogsanaysa ciidamada AMISOM guud ahaan inay waajibaadkooda ay gutaan. Waxa halkan loo yimiday waxa weeyaan in dhibaatada lala qaybsado ummadda Soomaaliyeed, in wax lala qabto, in maaragtaanay laga daafaco cadowgani ku soo duulay. Annaguna gaar ahaan reer Djibouti waxaan aad iyo aad aan maaragtaanay awooddayada u saaraynaa inaan si fiican uga qayb qaadanno nabad soo celinta Soomaaliya, iyo inaan Soomaaliya aan u horseedno hadduu Ilaahay ilaaho, annagoo kaashanayna dhammaan ciidamada AMISOM nabadgelyo iyo horumar. Waqtiga iminka joogana waa waqti aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa in aan aragno Soomaaliya oo mustaqbal fiican leh, Soomaaliya oo kasoo kabatay dhibaatadii, Soomaaliya oo maaragtaanay horumar iyo nabadgelyo ay taama ay heshay. Sidoo kale safiirka dowladda Jamhuuriyadda Djibouti Soomaaliya u fadhiya Dayib Dubad Roble ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday inaysan wax caqabad ah aysan ku imaan doonin howlaha ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika u jooga ee Djiboutina qaybta ka ah dalka Soomaaliya, islamarkaana inay ka go'an tahay inay sii xoojiyaan howlaha nabad ilaalinta ay u yimaadeen dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay isgarab taagi doonaan shacbiga Soomaaliyeed. Annaguna waxaa go'aan naga ah oo maaragtaanay reer Djibouti haddii aan nahay, annagoo fulinayna maaragtaanay talooyinka ama amarada uu bixinayo markastiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo tan iyo markii dowladdii dhexe Soomaaliya la waayay ama ay ka baxday khadka muddaba u heelanaa ama u sare joogay ama waqtigiisa oo dhanba geliyey, iyo waxa la wixii maaragtaanay aan itaa leenahay inay Soomaaliya ay kusoo noqoto halkeedii, in nabadgelyadii ay dib ugu soo noqoto. Mustaqbalka iminkana aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaana rajaynaynaa inaan laga gudbi doono marxaladahan adag oo la heli doono nabadgelyo iyo horumar, iyana Ilaahay ka baryayna subxaanahu wa tacaala. Hadalka safiirka dowladda Djibouti ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor ay weerar argagixiso uu ka dhacay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ay wax ku noqdeen askarta ciidamada dalka Djibouti ee Hiil Walaal, isagoo sheegay in aysan wax caqabad ah ku keeni doonin howlaha nabad ilaalinta u joogaan gobolkaasi. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.